Ururka Sanaaga Achievement Awards 2016 ee loo soo gaabiyo saa ayaa abaalmarino kala duwan guddoonsiiyay shakhsiyaadka waxqabadka bulshada wehelka ka dhigtay ee ka hawlgala magaalada Ceergaabo. Munaasibad ballaaran oo lagu abaalmarinayay shakhsiyaadka sanadkan loo soo xulay inay wax weyn u qabteen bulshada gobolka Sanaago ay ka mid yihiin saddex dhaqtar oo ka kala hawlgala cusbitaalka guud ee gobolka, cusbitaalka Manhal, jaamacadaha gobolka qaarkoodna kulliyadaha caafimaadka Hormuud u ah, ayaa habeennimadii xalay ka qabsoontay hoolka Mahuraane magaalada Ceergaabo. waxaana munaasibaddaasi ka soo qayb galay maayirka degmada Ceergaabo, xildhibaano, isuduwayaal, mas-uuliyiinta jaamacadaha qaarkood, qurbajo, aqoonyahan, culimowdiin iyo shakhsiyaadka abaalmarinta mutaystay. ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Xuseen Farjar oo ku hadlayay afka ururka SAA. Sanaaga Achievement Award markii ugu horreysay waxaa la aasaasay 2015 bishii koowaad. Ujeeddada koowaad inuu dhiirigeliyo qof walba oo wax badan qabtay. Waxaanu isweydiinay intaanu dadkan abaalmarin, labadee meelood ayay bulshada reer Ceergaabo u liidatay. Waxaan weli ogeyn ashkhaasta aanu caawa halkan ku abaalmarin doono oo iminka ka mid ah dadka figariska ah ee halkan fadhiya. Waxa weeye Dr. Mustafa Amuse wa Dr. Nasir Abdirahman Dikteo Raiso Deqa Umar Hajsiga. Abaalmarintu ma aha sanadkan oo kaliya, kuma la ekaanayso in la joojiyo marka 2 sano 3 sano. Waa abaalmarin sanadle noqon doonta insha Allah. Sidoo kalena waxaa halkaasi hadalkaysiga kala dambeeyay mas-uuliyiinta jaamacadaha Golis iyo East Africa University agaasimaha cusbitaalka Ceergaabo, xubno ka mid ah ururka SAA, qurbajoog iyo Maxamed Ismaaciil oo gacan dhaqaale ka geystay qabsoomidda munaasibaddaasi. dadkan meeshan lagu xulay waxa weeye dad tusaale inoo noqon karaa oo ay tahay inaynu beritoole ku dayano. waxaan lagu soo xushay aragti badan oo la ururiyey muddooyin badan. waxqabadka intaa leeg ilaa iyo inta uu soo socday waa aragtaan wixii ay aasaaseen mina dhalkoodii baa laga sheekeynayay. runtii waxay ahayd muddo dheer oo 2 sano hadda ku dhow intii lagu daba jiray arrintaa, la gorfeynayay, dhinacyo badan laga eegayay. waxaa la doortay labada faktar oo ah caafimaadka iyo waxbarashada. waxaa loo doortay waa labada arrin ee bulshada aasaaska u ah. waxaan halkan ka salaamayaa ama aan ugu hambalyeynayaa saddexda qof ee runtii loo doortay inay maanta noqdaan in la guddoonsiiyo shahaadatan ama abaalmarintan. waxaan idhi ruuxii gunuyo baar lagu gooli baadhaa, geedka ma gaadhe odageeri baabay kuushiisu noqotaa. ruuxii wax karado haddii aad geed weyn tahay ama aad guddoonkiyo garashada u tahay, hooy ha gulguulin gabanadee halkii kugu shukuu taal la gurguuro gacalnimo. waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa saddexda shaqsi ee la xusay, oo runtii ay yihiin saddex shaqsi oo runtii aqoon u leeyahay oo aan odhan karo waxa weeye waa saddex shaqsi oo runtii aan lala gefin. waxaan leenahay diinta islaamku in bulshada wax la taro waa inagu dhiirigelisa, wa fii dalika falyatanaafas almutanaafisuun. arrinka caynkaase ee ummaddaada inaad wax tartid ha loo kala dheereeyo, waari mayside war ha kaa hao. saddexda dhakhtar ee waxaan ku yiri haddii alla bakuuru yahayay dee gobolka Sanaag maanta dhammaantiin aad ka mara kacaysaan iyo haddii alla bakuuru iyo dadaalka u qabteen. waxaa iyaguna halkaasi ka mahad celiyay abaalmarinta lagu maamuusay Dr. Deqa Cumar Siciid, Dr. Nasir Cabdiraxmaan Maxamed iyo Dr. Mustafa Awmuus oo sanadkan ururka Sanaag Achievement Awards u soo xulay shakhsiyaadka waxqabadka ku meel maray. waxa weeyaan bil aadanka hadduu qofkii maxay haytay ku garto waxaad u qabanayso. waxa weeyaan rabbi raxmaankuna uu arkaya. waxa weeyaan maadaama aadna garateen, maadaama aadna sharafteen, ilaahayna haydii sharfo. waxaan ka marakacayaa ehmeed iyo dad fiican oo aad noo garab gala oo shaqada badan aan qabanayna inta badan ma dareenno, sababtaa waxa weeyaan bulshada aad noo garab taagan. mar labaad ama saddexaad waa guddida suuqama qaabilsay ama ururka magacaan leh haddii aan usoo dego maxaa tahay kolley arrintan nala ku maamuusayo waxaan oran karaa kolley waa waajib masaaran weeye, maadaama ilaahay ummaddaada naga dhex doortay intaa cayl magaalahayn inuu ahaatay na siiyey. runtii waxaan oran karaa maxaa tahay maamuuskan waxaa gaar xaq u lahaa labada dhakhtar ee maxaa deeqa iyo naas, sababta wax weeye anu waxay argaa baan ahoo dadkan ku dhashay waxaan ku bartay diin badan baa laygu lahaa. maayirka degmada Ceergaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo halkaasi ka hadlay ayaa ururka SAA ku ammaanay kaalinta wax ku oolka ah ee ka soo muuqdeen inuu sameeyo haldoor, haldoorkiina uu ku ekaado labadii meelood ee inoogu cuslaa oo ah caafimaadka iyo waxbarashada. aad iyo aad u mahadsanyihin.
wixii wax tara waa inay ku jiraan liistada waa inay halka ka sii mudan gabagabadiina maayirka degmada Ceer Gaabo ayaa shahaadooyin sharafkii ururka saa ugu tala galay saddexda dhaqtar halkaasii ku gudoonsiyay waa markii uu horeeyay urur noocan oo kale ah oo abaalmarino gudoonsiyo shakhsiyaad ku suntan waxqabadka gobolka Cabdiraxmaan Axmed Ilsarad